Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar lagu qaaday xarunta maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in rag burcad ciidan u yaal ah ay hubaysan ay weerar ku qaadeen xarunta degmada isla markaana ay ku dileen ex-Double Boolis Ciise Xasan Cismaan iyo Double Boolis Caamir Cabdullaahi Xiiray iyo qof shacab ahaa. Afhayeenka oo shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay saldhigga booliska degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan raggii burcadka ah ee weerarkaas ku soo qaaday xarunta degmada isla markaana ay cadaaladda hor keeni doonaan. Mar kale joognaa saldhigga booliska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shalay 23-kii bisha December 2020 abaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan u yaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga xarunta degmada Kaaraan ku dileen 2 xubnood oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan isla markaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayay iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen ex-Double Boolis Ciise Xasan Cismaan iyo Double Boolis Caamir Cabdullaahi Xiiray oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lidku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dambiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeen, arrintan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto dhul isku haysto oo degmada Kaaraan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku haystaan ay la xiriirtaa iskarmaadkii shalay degmada Kaaraan ka dhacay. Arrimahaasi maxaa ka jira? Annaga ma hayno dilka ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubnaha ciidankaasan horaday kugu sheegay shaqo maalmeedkooda gudanayay, ma hayno inay la xiriirto dhul isku haysto. Waxaan haynaa in xubno ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegayay hayay burcad hubaysan oo ciidan u yaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa mahadsantiin. Marka laga soo tago weerarkan ka soo yeeray taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa warar soo baxay, waxa ay sheegayaan in weerarkaasi ka dhacay Kaaraan ay ku lug lahaayeen qulqulatooyin maalmahan ka jiray degmadaasi. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsoon TV, Muqdisho.